naxariisto xildhibaanadii dhimatay ee magaalada Baladweyne intii ku geeriyootay. Ilaahay jannatul firdaws ha ugu waraabiyo, ha ku waraabiyo. Maxaan ku iraahdaayee, ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aasha ilaahay ha dhaafiyo. Sakaraadka way dhaafeen, shahiid bay ahaayeen intii ku geeriyootay magaalada Baladweyne. Salaan kadib, intaa dabadeed intii dhaawac ku noqotayna ilaahay ha u booga dhayo. Taasi waa taas. Cajaladan ii sheer gareeya, waxaan arkayaa waxyaabo badan oo ay dadku isla dhex marayaan ay leeyihiin. Waa laga dambeeyaa assassination bay ahayd dilkii xildhibaanada Aamina. Ikraan hooyadeedu ayadana oynaysan arkayo haysa, amba maxaan ku dhahdaa, waxay lahayd gabadheeda kiiskeeda ayay u dhimatay xildhibaanada Aamina. Ha u dambeysee, dhib ma lahana. Muhiimadda waxay tahay, muhiimaddu ayaa waxay tahay ma markii ugu horeysay baa xildhibaanad waalaikum salaam Saciid ii sheer gareeya cajaladan reer nabad inool sheer gareeya. Waxaan ka hadlaynaa liis dheer oo fara badan 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, inta xildhibaano lagu dilay magaalada Muqdisho. Waalaikum salaam inta gadaal ka soo gashay cajaladan ii sheer gareeya oo gruubyada ku tuura dhammaantiin meelba dunida ka joogtaan. Sidaan la socono 2015-kii iyo 14-kii iyo 16-kii iyo 13-kii iyo 12-kii aakhirkii waxaa la dilay ugu yaraan 23 xildhibaan ayaa geeriyootay, xarumo fara badan ayaa la galay. Marka la galay kadib waxaan ognahay khasaarihii ugu badnaa xilligaas ayuu dhintay. Ma madaxweyne Farmaajo markii la doortay kadib ayay qaraxyada Muqdisho ka bilaabmeen, iyo guud ahaan Soomaaliya, mise hore ayay shabaab u joogeen. Ma 2012-kii asagaa madaxweyne Soomaaliya ka ahaa, mis 2015-kii uu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mis 2016-kii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Goorme ayay shabaab soo bilaabatay? Goorme ayay shabaab yimaadeen? Imise ayay wadan, imise magaalo ayay, ama imise gobolo ayay shabaab qabsadeen? Ama imise magaalo ayay wax ka dileen ama ay wax ka qarxiyeen? Anigu waan ognahay. Liiska dheer aniga banaanka soo dhigi doonay, taariikhda ahayd, xilliga ahayd, waqtiga ahayd, magaciisa iyo meesha uu matalay kulligood aniga keeni doona. Waalaikum salaam malise ii sheer gareeya cajaladan. Sidaan la socono, horta ururka shabaab la yiraahdo sidoodaba cidna ma dhaafaan, qof ay dhaafaan ala abuuri ma jirto. Ama haddaad adigu iska dhaadhicin lahayd, dad qaas bay shabaab ku beegsadaan. Ehelayna dhaafin, awoowayna dhaafin, hooyayna dhaafin, caruurayna dhaafin, siyaasiyayna dhaafin. Hotelkii magaalada Muqdisho meeshii zooba la dhihi jiray dadka ku geeriyooday badanaa waxay ahaayeen dad shacab aan waxba galabsan. Gaarigana wuxuu ku socday xaruntii Turkishka, ayuu ku socday Turkisoo meesha la yiraahdo ayuu. Sidaan la socono, Al-Shabaab cidna ma dhaafaan, waa muhaligiin oo dilay ah. Qof ay dhaafaan oo alaabuuri ma jiro. Haddaad adugu iska dhaadhicin lahayd, waalaikum salaam axmed shaacir, haddaad adugu iska dhaadhicin lahayd shabaab qola gaar ayay u socotaan, cid gaar ayay beegsanaysaa Al-Shabaab, no, taasi aqligaada iimaankaada ka saarin. Kumaan kun Soomaali ayaynu waynay oo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo cashiir iyo walaal iyo waalidba ku jira, shabaab cidna ma dhaafaan. Waa dad dagaalamaya, waa urur hubaysan. Cid walba Soomaali aan fikirkooda aaminsanayn ama kasoo horjeeda ama lacag u diida way dilan, cidna ma dhaafaan. Adigaa taargat u ah, anigoo dibadda jooga taargat u ah, cid walba waxana soo garaaceen dee. Cid walba ayaa taargat u ah shabaab. Marka maxaan ku raadayay, waalaikum salaam inta gadaal ka soo gashay maxamed shaacir iyo abduqaadir iyo dhammaantiin aadan ii sheer gareeya cajaladan oo sheerta u sii qabtay, sheerta lacag maana gacmaha ilaa idinma gooye. Sidaan la socono, maalintii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo Sheekh Shariif uu meesha ka baxay, edebsan waalaikum salaam, madaxweyne maxamed cabdullaahi, madaxweyne Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, wasiiradii ugu badnaa ayay dileen. Waxay dileen wasiirkii waxbarashada Ibraahim Xasan Cadow ayay dileen, Saleemaal Oraad Roble ayay dileen, waxay dileen Corneel Xaashi ayay dileen oo reer Baladweyne ahaa, waxay dileen Qamar ay dileen, waxay kale qarixii la beegsaday ardaydii qalin jabinaysay Soomaan Hotel Shamu dadkay ku laayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaasi joogay, waalaikum salaam Fawzi Cabdullaahi, ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa joogay xilligii 2014-kii maxaan ku iraahdaayey 2009-kii Hotel Shamu ay weerarayeen oo Saleemaan Olaad Rooble iyo Qamara ay meesha ku dilayeen, Ibraahim Xasan Cadow ay meesha ku dilayeen, Waayeel ay meesha ku dilayeen, Baladweyne markay weerarka ku qaadeen oo ay ku dileen ninka la dhihi jiray Corneel Xaashi reer Baladweynaha ahaa ay meesha ku dileen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Soomaaliya ka ah, mise ra-iisul wasaare asaga ka ah? Waa may, waan ognahay.
haddaan is yeelyeelaynin cid ku farxaysa ma jirto gabar Soomaaliyeed dhimashadeeda dadka marka maanka ka dhex raadinay meedka siyaasadda ka dhex raadinina anigu waxaan leeyahay yaan meedka siyaasad laga dhex raadin cajaladan ii sheer gareeyay gacmaha Ilaahay idin ma gooyo dadka geeriyooday yaan la siyaasadeynin qof walba wuu dhimanayaa nin walba waqtigiisuna baxayaa geerida cidna Ilaahay gaar uguma dhigin taabaad ogaanaysa waxaalaykum salaam raaxo marka waxaan ognahay hotel shaabo ay weerar ku qaadeen oo afar wasiir ay kow ka siiyeen hal maalin iyo arday farabadan oo qalin jabinaysay hees baa laga maxaan ku leedahay ayaa ay ka tarjumaysay oo heestii qeyladaan rar qeyladaan waad ogeydeen inay ka hadleen oo yiraahdeen qarixii la beegsaday ardaydii qalin jabinaysay qalqal nagu beer salaamaal colaad roble wasiirkii sportisku ahaa qamara aadan qamara waxay ahayd wasiirkii maxaan ku leedahay caafimaadka ahayd wasiirkii waxbarashada wuxuu ahaa Ibraahim Xasan Cabdu ahaa maxaan ku leedahay waayeel ayaa ku jiray dad fara badan ayay ilaayeen waa 2009kii aan ka soo bilaabaya okay Sheikh Sharif markii xilka looga guuleystay doorashada Soomaaliya oo Xasan Sheikh Maxamuud uu yimaaday imisa ayay dileen Al-Shabaab 23 xildhibaan ayay dileen xildhibaanada intaanan aadin ka hor madaxtooyada dhexdeeda Soomaaheen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud in ay u soo galeen ay isbitaalkii madaxtooyada dhexdeedii inay ka jiidan rabeen asaga maalinnimo Jimco ay tahay maalinnimo oo Jimco ay tahay qodobad loo fadhiyo ay madaxtooyada soo galeen asagoo qoriyaysa u heesto askari baan ahay dawladda ka tirsan haydin asagoo ku haayo markay rasaasta ka dhamaatay uu daramiyo dum isqirxiyay askarigii ugu dambeeyay shabaab afaafka hor madaxtooyada meesha fadhig madax masjidka saa uga soo horjeedo ayay ku soo galeen weerarka cajaladan sheer gareey ana runta idin sheegay Soomaali run marabte meedka ayay siyaasad ka dhex raadisaa war ninkii dhintay wuu dhintay kuwa maanta nolol haloo raadiyo shabaab adiga cadaw ay kugu yihiin oo mucaarad ah aniga oo muxaafada cadaw bay nugu yihiin aan meel uga soo wada jeesan Al-Shabaab taa hadii la waayo kulay farmaajo waligii ma joogay wuu baxayaa shabaabna noocaas bay dadka u dilayaan birina farmaajo dalka aanan joogin ama aan wasiir ahayn ama aan xildhibaan ahayn ama aan madaxweyne ahayn ama aan ra'iisul wasaare ahayn ayaa dusha u saari doontaan aan umaleynaya dibadaha isagoo joog ama isagoo dalka dhinac ka joog farmaajo ka dambeeyay ayaa dhihi doontaan nin walba xamar lagu dilay cajaradan sheer gareey sheerta lacag maana fartii suulka u sii qabt gacmaha Ilaahay idin ma gooye waxaan ognahay 2014 iyo 2014 Soomaaliyeey shabaab cidna ma dhaafto Al-Shabaab cidna wallahi ba inayna dhaafin taasi maxaan u leeyahay waxaan ogahay aan ka warhaaya nimankan sirdoon bay leeyihiin shabaab kale yiraado meel walba Soomaali cid ay doonaan kala baxeen waa loo awood sheegtay shabaabka waxay jecel yihiin inay la dagaalamaan ciidamada shisheeye Al-Shabaab ma jecelo askari Soomaaliyeed inay la dagaalamaan marna ma jecelo sababtoo ah tusaale waxa idinku filan maalintay Awdheegli iyo Biriri weerar ku soo qaadeen 2020kii Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen Awdheegli iyo Biriri waxay jiiteen 190 askari ayagu xagooda ka socda ay meedadkooda dhulka ayaa laga aruurinay waad arkayseen sidii gubkii oo kale ay u soo daateen wiil Soomaaliyeed wey wax saa u galay amiso ma joogin Biriri aw dheegla amiso ma joogin Mareykan aan joogin ciidan Turki ka socdaan joogin Ingiriis aan joogin Faransiis aan joogin Yahuud baan joogin ciidan Raashiyaan baan joogin askariga Soomaaliga ah oo mushaarka la siiyay oo haddeertan dawladdan ay kaar u sameysay oo ay diiwaan gelisay oo caafimaadkiisa la ogaaday shabaab lama dagaalami karaan reer galbeedku waxay cun qabateenta noogu hayaan waa taa weeye shabaab waxay jecel yihiin amisom inay qarxiyaan amisom meeshii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan shabaab kuma jiri karaan waad ogtihiin degdeg ah lagu soo gabagabeeyaa imisa xarumood bay galeen oo askariga Soomaaliyeed markuu galo shabaab meedadkooda laga soo saaraa laakiin amisom iyo kuwan waan ogahay markay arkaan wayba ku farxaan cajaladan sheer gareeya marka meedadkii aan siyaasad laga dhex raadinin ninkii geeriyooday wuu geeriyooday ninkii waqtigiisa dhamaaday wuu dhintay idaa jaa ajaluhu laa yastaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun daqiiqadan lagugu dareynin daqiiqad ayaan maxaan ku jiraa in laga dhimeynin waqtigaadad ku baxaysaa Soomaad garan marka meedadka siyaasad ka dhex raadinaysaan shabaabna waxay jireen 2005tii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada markii lagu dhawaaqay ay maxaakiimta soo bixisay Ibraahim Xasan Cabdu maxaan ku jiraa kaba ku tukada maxaan ku jiraa markay Utaayba markuu joogay aadan Xaashi Ciiro markuu joogay Dulyadeen markuu joogay Sheikh Sharif markuu joogay Indha Cadda Walid jooga oo kamid ah maxaakiimtii
markaas ay shabaab soo bilaabeen farmaajana mareykan uu joogo bufala magaal la yiraahdo dhex joogay haddad idinku qof kaliya arkaysaan islaantii number 4 banaankeeda ku kufta farmaaja ka dambeeya naagtii caada wareer ku dhaco farmaaja ka dambeeya wadaadkii caada qufac la dhinto farmaaja ka dambeeya naagtii dhalweysa farmaaja ka dambeeya laba dameer haday number 4 argada number 4 haday isku qabsan farmaaja ka dambeeya roob haduu iimaan waay farmaaja ka dambeeya dadad haday yimaadaan farmaaja ka dambeeya wabi haduu guru farmaaja ka dambeeya ajaladaas bay anaga noo akhriyaan de sagaashan waxay noo akhriyaan farmaaja ka dambeeya naagtii dhalweys farmaaja caada wareer haduu naag ku dhaco farmaaja ka dambeeya wariyada wala xishoodaaye xishooda cajalada ii sheer garee reer nabad inoo la anaa la waramay kuwan anaa la hadlayo walaay been bad isu sheegaysaan shabaab adiguna ku dhaafeynin aabahaaga uuna dhaafeynin abowahaaga uuna dhaafeynin walaashaadayna dhaafeynin abtigaagayna dhaafeynin caruurtaadayna dhaafeynin waaye ninkii masjid dhexdii ninku dilay goob ganacsi ninkii miino ku xiray maqaayad dhexdeeda ninkii miino isku soo xiriyo soo dhex galay salaam aleekum ku soo galay dam isqarxiyay adigoon ciidan ka tirsaneen adigoon dawlad ahayn adigoon yacni waxba aadan ahayn ayay shabaabka dadka maqaayadaha dhexdooda ku dilayaan ma taas moog ma u qabnaa may laakiin naceeb farmaajo loo qabo laba dameer hadday number 4 isku fuush farmaaja ka dambeeya asaa isa saari soomaa roob haduu imaan waay farmaaja ka dambeeya abaar hadday dhacdo farmaaja ka dambeeya cir haduu soo biir farmaaja ka dambeeya bir hadday soo dhacdo farmaaja ka dambeeya wax walbo dhacay farmaaja ka dambeeya soomaa micni waa la siyaasadeey waxaan arkayaa geerida xildhibaanad aamina ilaaha u naxariistee rabbi naxariistii jan ilaaha ka waraabiye hasiiye dad baa siyaasadeynaya oo waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey maxamed cabdulaahi farmaajo amba faad yaasiin aa ka dambeeyey faad yaasiin ma shabaab u shaqeeya faad yaasiin wariyada qofka markaad libintiisa adigu aad adigu u qiri weysid ogow taadan cid kuu qirayaan biri jirin shabaab ma iska dhicinay waa cadow dalkan ku soo duulay magaalooyinka ay joogaan waa jilib waa jamaame waa buu aale waa saakow waa ceelbuur waxay joogaan xaradheere ayay haystaan xaradheer iyo ceelbuur ayay ka joogaan gobollada dhexe dhankan waxay ka joogaan bay waxay ka joogaan biyoole ay ka joogaan tuulooyinkan yareer oo hod bakool eeriideedu ku yaala way joogaan shabaab bu'aal isaakow bay haystaan jilib iyo jamaam ay haystaan kamsuum ay haystaan shabaab ma la iska dhiciya ma iska dhicina oo si caadi ah annagoo caadi ah dee ma iska dhicina shabaab waa dad ilaahay iimaanka ka qaaday aanan weji qorin walaal qorin waalid qorin diinta ayay dadka kulaynayaan ninkii hal qofood islaam ama kristaanba ahaadee qof bini aadana ninkii micno dara ku dilo waxay la mid tahay asagoo koonka wax ku nool oo dhan ay uu dilay ayay la mid tahay imisa aan waxba galabsan bay shabaab dileen imisa aan waxba galabsan ayay shabaab naga dileen anaga shabaab waxay naga dileen dad yow fara badan oo soomaaliyeed ayay naga laayeen shabaab cidna ma dhaafayaan anigayna i dhaafeynin aabbahagayna dhaafeynin walaalkaagayna dhaafeynin ayeeyadaadana dhaafeynin abtigaagana dhaafeynin shabaab marka waalaykum salaam nimcaan geele nimcaan waan ii sheergaray cajaladan marka shabaabka lagu sheegayo waa noocaas waa kuwii masaajidada dhexdooda dadka ku miri jiray habeenkii waa kuwii xilliga salaada subax weerar soo qaadi jiray meel aynan weeraranin ma jiro westgate bay weerareen jasiirada lamu bay shabaab weerareen soomaaliya meelaha haddeertan ay ka joogaan ay haystaan oo cayiman waa bu'aale isaakow jilib iyo jamaame iyo kamsuuma meelahasi ofishala kuunyibarow kuunyibarow iyo waxay haystaan sablaale iyo kutirwaarey ayay haystaan shabaab kuunyibarow iyo kuunyibarow iyo sablaale iyo kutirwaarey oo shabeelada hoose ah biyoley oo bay ah maxaan ku yiraahdaa jilib iyo jamaam iyo kamsuuma oo jubbada hoose jubbada dhexe kale ah bu'aal isaako oo jubbada dhexe ah xaradheer iyo ceelbuur oo maxaan ku yiraahdaa galgaduud ah mudug iyo galgaduud ah ayay shabaab joogaana ma weerarna oo weerar cad ma ku qaadna oo anagoo isku duuban oo shacabkayna kaashaneen maxay reer galbeedka un qabateenta noogu haayaan maxaa lagugu diidan yahay ciidankaaga in la qalabeeyo maxay anagu noogu diidan yihiin un soomaaliya n section outka in laga qaado taasoo dhan waxay ku tusaysaa in ayn reer galbeed rabin 24 saac ayaa lagu soo gebagabayn karaa al-shabaab dukun daakunaa loo keeni karaa laakiin lama rabo in la gebagabeeyo shabaab cid rabtaa ay ma jirto sababtoo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maalintii loo sameeyey ID card loo sameeyo la habeeyey ciidan caadi ah noqdeen dee micni ciidan walaal salaam amiire inta gadaalka salaanta waa idinka qaada dhamaantiin ciidan caadi ah oo miir qaba markay ciidanka noqdeen tusaale waxaan u soo qaadanayaa 2020kii magaalada awdheegle iyo bariir ay weerar ku soo qaadeen al-shabaab 193 wiil baa kaga geeriyootay al-shabaab askari amisom miyaa la socday waa may burundees baa joogay waa may askari soomaaliyeed baa la dagaalamay al-shabaab
al shabaab way og yihiin lama dagaalami karaan askartayni Soomaaliyeed shabaab lama dagaalami karaan askartayni Soomaaliya shabaab been hooyadooda way wallahi bay inaan la dagaalami karin oo billahi inaan la dagaalami karin oo talay inaan la dagaalami karin al shabaab waxay la dagaalami karaan AMISOM AMISOM caawa haday Soomaali iska gatabto anaga iyo shabaab isku soo heereen Soomaa jilbahan wada aasaneyna anaga iyo wiilasheeni anaga iyo wiilasheeni shabaab jilbahan wada aasaneyna ninkay militiisa maara u qaado ayaa guuleysanayo ninkay militiisa maara u qaad ayaa guuleysanayo Cali Dheere iyo Kowkudukadi iyo Dulyateen iyo ninka hadartan Waqooyi Hargeysa ka baxayo gobolada Waqooyi ka baxayo tagay ee maxaa ku jira shabaab ku biiray isma soo miineynayaan oo miina isku ma soo xirayaan ayagu waxay soo haligayaan oo ay ka igna ma soo qaban karaan I'm sorry waxay soo haligayaan ay gudku ku soo dhideen bohol bohol ku soo shubayaan wiilashan masaakiinta ah aw deegli iyo biriri 2020kii dib u raadiya ajaladaas dib u raadiya 193 wiil bay ka qaateen al shabaab AMISOM maalintay operation la gasho AMISOM halkii operation 520 kun oo dollar bay qaadataa ciidanka AMISOM waxay qaataan 520 kun oo dollar bay qaataan AMISOM howlgal ay gasho waxa ugu dambeeyay 2016kii ugu dambeeyay si officially a operation ay gasho AMISOM AMISOM si officially oo waadax ah inay dagaal la gasho al shabaab waxa ugu dambeeyay 2016kii xiligii Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyay AMISOM nimankan sharaabka qaaliga ah caba nimankan cuntada qaaliga ah cuna nimankan lacagta la siiya reer galbeedka ay maal Soomaali ayaa lagu soo dalacayaa birika maal hadii shidaal adiga aad soo saaratid Soomaali adiga lagu soo dalacayaa midowga Yurub iyo Mareykan adiga kugu soo dalacayaan shabaab waa cadaw adiga cadaw kugu yihiino aniga cadaw igu yihiino dadka cadaw ku yihiino diinta cadaw ku yihiino dunida cadaw ku yihiino maxaan ku raadaa in durjoogta cadaw ku yihiino shabaab male iska dhici ma diideen haddii idinku oran laheedan marka naagtii iyo naagtii caadawareer ku dhuc farmaajo ka dambeeyay ku haya marka naagtii caadawareer ku dhuc farmaajo ka dambeeyay islaantii dhali weysa farmaajo ka dambeeyay odagii ku farmaajo ka dambeeyay bir haday soo dhacdo farmaajo ka dambeeyay roblaan haday timaado farmaajo ka dambeeyay dhul giri haduu yimaado farmaajo ka dambeeyay durid haday soo isku timaado hal meel isku timaado farmaajo ka dambeeyay samada hadii laga soo qeyliyo farmaajo soo qeyliyay dhulka hadii laga soo qeyliyo farmaajo soo qeyliyay wabiga haduu hoos u dhigo biil aan haday soo isad farmaajo ka dambeeyay marka every fucking thing farmaajo ka dambeeyay noowada marka ciyaarta ayarta noowada marka meesha tagaysan aan tagaynaaye meesha idinku ka gashaan ayaan ka galeena farmaajo cimrigiisu kuma qorno Soomaaliya he is not a fucking dictator ma farmaajo maxamed abdullahi farmaajo ma aha dictator ma si joogayo farmaajo ka horna shabaab way jireen farmaajo kadibna farmaajo way joogayaan shabaab hadaan la iska dhicinin hadeenan farmaadan ana iska dhicinin shabaab wallahi bayna waligooda joogayaan oo talaay bayna waligooda joogayaan anaga ay nagu naas nuujinayaan reer galbeed iyo mareykan iyo ingiriis iyo fransiis iyo arab wariyada shabaabka lagu sheegay iskaalsada ay xirtaan ilaa iyo turayaha isticmaalaan shabaabka lagu sheegay iskaalsada ay isticmaalaan iyo taleefoonka turayaha isticmaalaan turayaha ay isticmaalaan shidaalka isticmaalaan raashinka isticmaalaan rasaasta isticmaalaan internetka isticmaalaan taleefoonada isticmaalaan ya wax walba isticmaalaan ya bixiyo ya siiyo dakad ma heystaan garoon ay lacag ka qaataan ma heystaan marka ma farmaajaasi lacagta ya farmaajaasi soomaa macni war waxay isticmaalaan aan ku dhaybeynada isticmaalaan lacag bay joogtaa rasaasta isticmaalaan lacag bay joogtaa quriga isticmaala lacag buu joogaa baasuuka isticmaala lacag buu joogaa dhishiikaha iyo dhunshiilkaha isticmaala lacag buu joogaa BKM ka isticmaala lacag buu joogaa bamboyimka F1ka isticmaalaan oo la gooyo la tuuro lacag bay joogtaa yaa siyo yaa bixi ma farmaajo bixiyo may caawa marka hadii xamar roob yimaado ay boondheer guri soo dudumaan oo waabiri guri soo dudumaan xamar weyn ay guri isku soo dumaan oo roobka yeel farmaajo ka dambeeya samada haday naada ka soo yeerto oo ka soo yeer farmaajo soo qeyliye dhul giriir haduu yimaado farmaajo ka dambeeya wabiga haduu hoos u dhigo farmaajo ka dambeeya roobka Soomaaliya waa la xadilay farmaajo ka dambeeya laba dambe haday nambar 4 isku fuusho farmaajo ka dambeeya marka noobada cajalada marka meeshaad galeysaan ka galeynaayo wariyada marka hadda idigeysta cid geeri ku badanaysa ma jirto cid geeri
كبدنا يسام مجرتو بقول سجاشن يسدح ويل بي الشباب كجيتين مجال البلد مجال الليراد أن أوديكلي دكان كأوديكلي يبريده بقول سجاشن يسدح ويل بي الشباب كجيتين ميدت كودي مش كقاتين أي عينك الصومالية لو تري ولو تري كوردة كو الله وسدح أفرشان ليح تدوس ديت سجال طبعا أيا كان عادي الشباب مالنتي مش يصورن أوديكلي يبريده يا عينك حوق دلك الصومالية صومهن أمي صوم قرمة وجودن بيسي يا أميسوم قرمة وجودن بيسي أي دجال لقش على الشباب لح إتوانكي بشي فبراير لبض كون لح إتوانكي وجودن بيسي حلقي حسن شيخ محمود أميسوم سو موجودين هلكي أوبريشن أي دجال لقشنا شم بقول إلواتن كونو دولار يو إس دولار اسمه قادتها وشم بقول إلواتن كونو دولار هل أوبريشن هداي قش أميسوم مرك مالنتي بقول مال مودو إزدوات على من شم بقول إلواتن كونو دولار هذاكو كله في مركا هذا أميسون مرك الدولي الشلاي توله وحن هل كان إن إلهي كسكو وحن وما هاد علنا يا تليا عيدك حوق دلك الصومالي الجنرال أذوا شلاي توله درد مركو الله هذلا يهرج البيت كي سفيرك حمو باستر كأه ومريك إن حمر نوفر ليه أو قبل باهن إسكو صوص سبيري وهو كويري شراب كات سيسان عيدن كينو ويري يو وحي عيدن كين أتكو بحسان أميسون أنا جا أباهن ويري عيدن كين هلوجو بحي وعليك السلام سعد نور يشير جري عجلة دان أميسوم لعقت لسي شرابك استعمالان ووح أناغا ناغا جرانو أناغا نوغو صودلا عيان تمورو أناغا نوغو صودلا عيان هرقل بيت إيو مرايكان إيو وصق أناغا نوغو صودلا عيان دي شدال كاغا لرهوا إيو دايموم كاغي إيو دهب كاغي إيو ويحي دل كان كجرا لابا عيلو شدال أو كلي لهدي لسو بري لسو سارو يا أناغا نوغو صودلا عيان أميسوم لعقت لسي مشاركة أناغا نوغو صودلا عيان تليه أدواء لو عيش كهر وكيري العقدة أميسا وكبي حسان أنا قد نكبي حيو بيري عيدن كينا كبي حيو والبا أنا قد نقص ودلع عيسانه بل أنا قد نسي عيدن كينا مشاركة كمكي كم دولار حقا تأسكري والبو شرابك أميسا ومتا عيبتا أنا عيدن كينا ها عبانو بيري خبكا أميسا وكينا يسان عيدن كينا وكينا ونقبتين تانا نقا قادو بيري تطلون شيئا يسان هذا والله با إلا نبو آل جوي كرين أو بالله با إلا نبو آل جوي كرين أو تالله با إلا نبو آل جوي كرين يا او كمسوما اي جوي كرين شباب او جلي باي جوي كرين او جماما اي جوي كرين او عالبور اي جوي كرين او حردير اي جوي كرين الشباب او انين كسوك نان كرين بيولي باي كسوك نان كرين او قصح دير اي كسوك نان كرين او محاما كورا داي اي كوني برو اي نهيسن كرين او اي نهيسن كرين محاما كورا داي اي ايشاك سبلالا اي جوي كرين كنترواري اي جوي كرين ايذن که صوماليات دي تانجي لسيو اي بيبوين انو قبطان تلقا قاد امي صوملو مبهانو شباب وحلا دقالمي كرو واسكري صوماليات الشباب وحلا دقالمي كرو واسكري صوماليات او كلية وايتو صالة وحانو قفلان دقالكي كدعي او ديكلي ابريري ايانو قفلان امي ساميدت كو دي ميش لقا قادي بقل سقاشن يسدح بيكي جيتين بقل سقاشن يسدح ميد اي كعرن دي الشباب صومات قرن يا شير غري عجلة شير غري ميلدر غارسي دي انا خنت اشيه غي مركا قبر صوماليات وحلوانات صوئهات هدي كن كفر سوي كن إسلام تو حلبانات آمين أدونك ما أنت متجوكتين هدي أي كن كفر سو أي كن إسلام تو حلبانات آمين وقت جيدا دمالي أدونك متجوكتين سومال أركين أي دوكو هيسا أوكو هاد ليس أورا نفول بغيري دي ويدي دي مني سوارون سوبان محمد صلى الله عليه وسلم أيا غيري يودي وعليه السلام حسين سوبان محمد صلى الله عليه وسلم أيا غيري يودي قفنا دوني ذا باقي كن نقن ماي عليك بتقوى الله إن كنت قافلا فكيف تقاف الفقر والله أرزق وطير على الأشجار فمن عاش ألفا وألفين إنه لابد من يسير إلى القبر كن سنجار أو ألفين كن سنجار ولا جمارمان القبر جريد مسد وجريون إسا مرك حلوانات آمنوا جريد هذه يميت كذي يعني السياسة لقدر حرادينين نين والبوبو دمانيا أنا جو هطلع يعني دمانيا إذا كان دمانيا إنتو بوي جريون إسا مرك الشباب وعدو قلوين كالشباب ليه رأو مقالوين كأيه هستان سي أوفيشال مرك لوشيق وابو آلا كميتا ساكو وكميتا أجوبادة دحا جلب إي جمامي إي كمسوما كميتا أجوبادة هوسا حرداري إي عالبورا كميتا أو قلقدوتا قصح ديرو أو بكولاها كميتا بيولي أو بايها كميتا إن وحاك لو كميتا سبلالا كميتا شبالادة هوسا كميتا كنترواريا كميتا شبالادة هوسا كميتا كوني برو كميتا شبالة هوسا كميتا شانغرا كميتا إن محمد كردا شبالة هوسا كميتا مورديلا كميتا يعبدو ديميلو شبالة هوسا كميتا لول كاري شباب وده هستان حلقة سارو
أنا أقول إسكو دوان أنا لا دقال أنا شباب وعدو أديك كدلي أنا جي دلي يا عندنا ما نافع يعني سومات قرن لكن هذا أدوك تراديد يو إلدر وارون تال يا لكن هذا تراديد إسلامتي عاو هرقب كده فرماجا كدن بيا قبل دي عاو كرونا لقى سوشيغ فرماجا كدن بيا ناكتي كفت فرماجا كدن بيا قفتي عاو ورار كده فرماجا كدن بيا ناكتي دليويس فرماجا كدن تي أمول رعضو عاو أمول رعضو فرماجا كدن بيا عرك هداي نادا كسوير فرماجا كدن بيا خوب هدو إمان واي فرماجا كدن بيا وبيغ هدو غورو فرماجا كدن بيا أبار هداي تيمال فرماجا كدن بيا خوب قال حادي فرماجا كدن بيا ها مرك نو ودا هدي مشات قلي سان قلي ان اذن اركنا انا قاعد فير والي بدنا لا سو دونتين والي ان حشوت يو وحا بل هندي دقني ما دو هاد ليسا ور شباب وعدو غيني انا قاعد نوود هيستا بوراها غلا غلا بي كتغالميان دي علمدو بي كدوبيه ان هدا سي قبسدان ور علول اسكو شوبني حافون يبارغ البوراها كركودا اي عيدنك بي اس تا بي اس اف تا بودلان كلا دغالميس مشات كلو دغالميان شباب وعدو دكت مهستان جرون مهستان ويكال عقبدين تليفون هذا فري و تراي استعماله نر توتيسن باستعماله بسكولا باستعماله تليفون استغراشين باستعماله شدال باستعمال جوار باستعمال حقيقة كنا نيمكن هرجي شخصني شق آدم سوني كان هرجي سكب حي أو كهايو شباب عن كبيري حق عمر إيشك هدو هرجي سكب حو صال إستناك إلى سعرات يجرو إنه سيمر يقال كعيب بلدوي إنه سيمر بول بردي إنه سيمر واي جوهري بلعد انو سيمر وا يا جوهر اي بلعد انو سيمر وا اكس كنترول حمر انو سيمر اكس كنترول بلعد انو سيمر وا مقدش اما دنكا شبلده هوس افغو انو كسي دحو وا براوي مركو انو نعمر وا سبلالي كوني براوي كنترولاري انتو كتغي ما ديارت هليكوبتر با هرجيسا كا قادايو ميشا لوغو دج مس روحان با حمبارتي انا قاد نغا دا دحينيسا شكي نوغو مجري اني لو شباب ودا شقيا شكي نوغو مجري اني لو شباب ودا شقيا أنا جي بات نقدر نحكي لابنا إنسان به، شلابه شاب نحده إلى كبل لودن به، ميت كي بات كده نحكي لابنا إنسانين دنتي بات سياسة كده نحده هذا إنسان، ورياضة، هذا بليس كان إجا هوايا، هذا بليس كان إجا هوايا إجا قبسدا، ليس كان إجا قبسدا، وحن إذا شيء يا، وحن إذا شيء قد أجان إنسان، محمد عبد الله فرماجي فهد ياسين أكدم به سوماد أورن، سوماد أورن، محمد عبد الله فرماجو. إفهد ياسين أيا كدن بي قبل أن قريره لصوم أورون حتى با إيقو هو مركا إيقو هو كو حلبان حسين عبد السلام محمد سبتمبر لابد كور سدح إطوان كي مقالة مقدشة لقود ديلي كو ترصادة دي ترصادة حلبان حسين عبد السلام محمد سبتمبر لابد كور سدح إطوان كي فرماجة ملحوين كاها صوم لابد كور سدح إطوان كي لابو حلبان محمد ورسام محمد فيصل ديسمبر لابد يكون سدح تونكي جودح ملح تويد لابد يكون عفري تونكي جودح ملح تويد على وجود لي ما فرماجة ملح وين كاها سدح حلبان إساق محمد خينو كوي لواتنكي بشي أبريل لابد يكون عفري تونكي مقدشة على وجود لي عفر حلبان عبد العزيز إساق مرسل لابد لواتنكي بشي أبريل لابد يكون عفري تونكي مقدشة على وجود لي حسن شيخ محمود ملح وينها مسه محمد عبد الله فرماجة ملح وينها إيش هذا شن حلوان محمد محمود حيد سدح دي بشي جولاي أملولي لابد يكون أفري طوانكي مقدشة لقود دي ليه حلوان سادة علي ورسامي سدح الواتنكي بشي جولاي مالين رمضان آيتهاي لابد يكون أفري طوانكي مقدشة لقود دي ليه إن تضبو حلوان شيخ آذان مدير كودي بشي أغوستو لابد يكون أفري طوانكي مقدشة لقود دي المزيد كحمر وين نحن سكول حيالا لقود دي لابد يكون شن طوانكي أنيق أنجلو سيدات حلوان عبد الله قياد بره سقال كي بشي فبراير لابد يكون شن إتوان كي أيه حمر لوجود لي سقال إن حلوان عمر علي نور فردوك لابد كي بشي فبراير لابد يكون شن إتوان كي حمر لوجود لي طبعا حلوان محمد دعالة موسى حاج كاف لابد كي بشي فبراير لابد يكون إسلا هل مالين في لابد حلوان إسكوحي حلوان كي سقالات حلوان كي طبرات وهل مالين حلوان كي سقالات وعمر علي نور فردوك لواتنكي بشي لواتنكي بشي فبراير لواتنكي شاني طوانكي مقدشة لقود دي لي حلوانك طبنات
واسل لباتنكي بشي فبراير لبا تكون لين يشان اي تومنكي وحلبان محمد دعالة موسى حاجي كافي لباتنكي بشي فبراير لبا تكون شان اي تومنكي مقدشة لقود لي كوب اي تومن حلبان يوسف درر سدح لباتنكي بشي مي لبا تكون شان اي تومنكي حمرا لقود لي لبا اي تومن حلبان عبدالله محمود حسين بانتو شان اي لباتنكي بشي جولاي لبا تكون شان اي تومنكي مقدشة لقود لي سدح اي تومن حلبان عبدي محمد عبدي دون كودي بشي نوفمبر لبا تكون شان اي تومنكي مقدشة لقود لي طبعًا حلبان محمد أحمد جرحان تضمني بشي نوفمبر لو تكون شان إتمنى كي مودش على جودي لي أنت أنا أنترنا إما فرماجة رئيس الوزراء ها مسح فرماجة مدحوين الصومالي كها مركز إدنكو كويس إسلامتي موسو ويدو فرماجة كده بين مركز إدنكو كويس فرماجة الصومالي جو مسح سقف شباب كودي راي مسح سقف دلك حكومي أنا قاعد نجي إيمي نيسان عجلة بختيا ووحي تاي عن لقرنين إيميلات كاكينتين وريال هلك لحي شوض حمر وعاصمة الصومالية حمر وعاصمة الصومالية حمر ليس كلا جيرو هل كان أنا قاعد نيلاوي أو كجيرو إن هدان إذن آخرنا يا أسجن ليس كاس هدان إذن آخرنا يا أسجن يا لن كان كلا سانة أقرنين حلبان إساق مارينو أسجن حلبان إساق مارينو حلها حلبان إساق محمد رينو كوي لواتنكي بشي فبراير لو تكون أفريتون كوها عبد العزيز إساق مرسل عبد العزيز إساق مرسل لوي لواتنكي بشي فبراير لو تكون بشي أبريل ها حلوان عبد العزيز إساق مرسل لوي لواتنكي بشي أبريل لو تكون أفريتون كي مقدشة لقود لي سأل على ورسم وان صوشي حلوان هذا الشيق مدار وان صوشي كودي أغوست لو تكون أفريتون كي عبد الله قياد بر سقال كي بشي فبراير لو تكون شاني تون كي عمر علي نور فردو واسو شاي لواتنكي بشي فبراير لواد كون شان اي تومنكي محمد دعالة موسى حاجي لواتنكي بشي فبراير لواد كون شان اي تومنكي حلوان درر سدح تومنكي بشي مي لواد كون شان اي تومنكي حلوان عبدالله محمد يوس عبدالله محمود حسين بانتو شان اي لواتنكي بشي جولي لواد كون شان اي تومنكي عبدي محمد عبدي دون لواد يكون كوي تومنكي ان كودي بشي نوفمبر لواد يكون شان اي تومنكي محمد محمود جرحان تضمدي بشي نوفمبر لواد كون شان اي تومنكي مودشا لوغو ديلي أنا قاعد نجي إيوين إنسان مرك محمد عبد الله فرماجو إيو فهد ياسين أيا كدم بيا دلك إلى هون حريست حلبانت آمنو حلبانت آمنو دلك يدي فهد ياسين السياسة بيلك جريوتي أنت الحلبان عن صوت رينيو وأن مقاعد الله هدر تام كنا واقعيو التاريخ دي لدلي تن أوجيابك بدنا وحي تاي تن أوجيابك بدنا وحي تاي لبي حلبان أو هل ما لس لدلي لبي حلبان أيا هل ما لس لدلي بل فير لبي حلبان هل ما لس لدلي وحويان أنا هذا هل كان كسوة ترنا لو واضح اللبان هل ما لسه الدليل إن سوة ترنا يو أيه وحيد هاي إن هذان قلدنين إن كوي لو أتنكي بشي أبريل إلا بين لو أتنكي بشي أبريل لو ما المود إزدوا تالو وحلبان سدحات حلبان كأفراد كوي لو أتنكي بشي أبريل وحال الدليل حلبان إساق محمود هينو لما تكون أفريت وانكي مقدشة لوجود دليل إسلام لبي لواتنك بشي أبريل مالنتي حكتي حلبان عبد العزيز إساق مرسل لبي لواتنك بشي أبريل لواتكون أفريتو إز مقدشة لقود دي لي ما حلبان من صوترين هاي محمد عبد الله فرماج أياد دي لي حلقي سالد دي لي وامي مالنتو مدحوين النقضي مالنتو فرماج مدحوين النقضي هل حلبان حمر لنا وعي لواتكون سيديد إتوانكي أو لنا وعي مويان حلبان لدل أنا قمان أرى أنا قاد نجي إيبينيسي ورياضة نجي حشوهدا ورياضة حشوهدا أوكي محاكا محاكا سيدران محاكا واحد كلا إذن آخرنا ليس داربان إذن آخرنا يا نجي استمركا إنتو حسن شيخ محمود مدحوين الصومالي كأها حروما هلا قالي إيقو هويا حروما هلا قالي إيقو عجلتان شير قري كو مدحتو يدا الصوماليا لبا جربا لويرري مدحتو يدا الصوماليا لبا جربا لويرري لبا ذكو لحي توانكي إشاني توانكي بارلمانك الصوماليا الشباب قبسدين أي كد أحد دقالمين لابو صدح محكمة السارة قبل كبنادر أي قبسدان وكد أحد دقالمين أفر حرونتي UNDP ده أيالك على United Nations Development Program United Nations Development Program أي قبسدان وكد أحد دقالمين أف شن حرونتي أميسوم أي حلان أي كد أحد دقالمين شباب ليه وزارة وحبرشادة أي ويرركو قادين وكد أحد دقالمين على شباب أي قلين وإنتو حسن شيخ محمود مدعوينها مدلو فانا ولا ولي فرق ما قدنا ترى ده سيبدو حاجه كلو لا ويرري كو هوتيل لا ويرران تي ايا ايدين ترنيا كو هوتيل جزيره ولا ويرري 2012 كي جزيره ولا ويرري 2014 كي جزيره ولا ويرري 2015 كي هوتيل جزيره ولا ويرري لبو محكمه
ان مكة المكرمة هوتلكي مكة المكرمة لما يكون عفري تونكي ولا ويري لما يكون شن تونكي ولا ويري والله بدر سنة إزدواج تالو مكة المكرمة ولا ويري هوتل السحافي لما يكون شن تونكي أيا لا ويري هوتل إسوائيل لما يكون شن هوتل إسوائيل لح هوتل إسوائيل لما يكون شن تونكي ولا ويري لما يكون لح تونكي ولا ويري هوتل إسوائيل أوكي تضبو هوتل سياد لما يكون شن تونكي أيا لا ويري سيديد هوتل وهلي لما يكون شن تونكي أيا لا ويري سقال هوتل سنترال لما يكون شن تونكي أيا لا ويري طبعاً هوتل أمباسدور لما يكون لح تونكي أيا لا ويري كوبي طبعاً هوتل ناس هبلوت لما يكون لح تونكي أيا لا ويري فرماجة مدحوينها يا ما فرماجة مدحوينها حلقة ميل والباي ويرر عن ميلت بالك صوب بحناي واحد وعليه السلام إن مدحي بوندر meel walba intaan aan idin soo tirinay 23 xilibaan baa la dilay 12kii 13kii 14kii 15kii 16kii intaan xaruumood aan korka soo akhriyeen waa idin sheegay ay ugu horeeyay madaxtooyada laba jeer oo waliba markii labaad madaxweyne xasan sheekh maxmuud ay ka dhax jiidan rabeen xaruunta madaxtooyada dhexdeeda al shabaab madaxweyne xasan sheekh maxmuud ay ka dhax jiidan rabeen nin qori heeso ciidanka dawladda inta uu iska soo dhigay haydin la haydin askari baanay haydin la haydin habadi bam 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 habada soo saa u furay ayaa qoriga ka istaagay markaasoo dum isqarxiyay kadib blan a wuxuu ahaa xabada oo dagaalka ku jiray blan 2 giisu wuxuu ahaa inuu isqarxiyo uu isqarxiyo konton meter bay soo jirsadeen xasan sheekh maxmuud ay ka dhax jiidan tageen de masjidkii ku dhaxyaal madaxtooyada dhexdeeda al shabaab somad garan marka maanta anigu waxaad ileedahay een maxaan ku raadayay xilwaarad aamina la dilay siyaasad ahaana loo dilay war debal fiir aqliga iyo xanuunka idin hay waxa gabadha madaxweynaha dalka ee xilbaar baladweyn laga soo doortay waxaalay salaam shaadi sheekh habo salaad waka waxaalay salaam adabsan xilbaan sheekh heen xilbaan maxaa guray xilbaan la soo doortay xilbaan ee la soo doortay ayaad iga dhaadhicinaysa inuu asaga ka dambeeyay ay u geeriyootay in xilbaanad aan aamino maxaan ku raadayay ilaah uu naxariistay in dil siyaasada war meedka siyaasada ka dhex raadinina meedka siyaasada ka dhex raadinina intaano xilibaan aan soo sheegay intaano xilibaan oo aan soo sheegay soo akhrinay ee liiskiisa ugu horeeyo xilibaan xuseen abdisalaan xilibaan xuseen abdisalaan maxamed september 2013kii la dilay xilibaan maxamed warsame maxamed faisal december 2014kii muqdisho lagu dhex dilay madaxtooyada dhexda lagu dhex dilay xilibaan isaaq maxamed riin 2014kii lagu dhex dilay 22kii bishii april xilibaan abdacasi isaaq mursal 22kii bishii april 2014kii muqdisho lagu dilay xilibaan maxamed maxmuud xayid 3kii bishii juli 2014kii muqdisho lagu dhex dilay xilibaan saad cali warsame 23kii bishii july 2014kii muqdisho lagu dhex dilay xilibaan sheekh aadan madeer koodi bishii august 2014kii muqdisho lagu dhex dilay xilibaan abdullahi qiyaad barar 9kii bishii february 2015kii muqdisho lagu dhex dilay xilibaan umar cali nuur furdug 22kii bishii february 2015kii muqdisho lagu dhex dilay labada xilibaan fiir hal maal isla dili ma taqaana labada xilibaan hal maal isla dili waa kana hadaan helay waa xilibaan umar cali nuur furdug 22kii bishii february 2015kii muqdisho isla 22kii bishii february 2015kii muqdisho waxaa lagu dilay xilibaankii labaad waa hal maalin gudaheeda koo waa xilibaan umar cali nuur furdug 22kii bishii february 2015kii xamra lagu dhex dilay isla maalintaas waxaa la dilay xilibaan maxmed ducaale muuse xaji kafe 22kii bishii febraayo 2015kii subax iyo duhur bay kala dileen waa hal maalin gudaheeda xasan sheekh maxmuud madaxweyne soomaaliya ka ahaa aan sii wado 12 xilibaan yuusuf dirir 13kii bishii 23kii bishii may 2015kii muqdisho xilibaan cabdullaahi maxmuud xuseen baantu 15kii bishii luulyo 2015kii xilibaan cabdi maxmuud cabdidoon 12 bishii november 2015kii xilibaan maxmed axmed gurxan 7 bishii november 2015kii ma xasan sheekh maxmuud madaxweynaha mise maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare dalka ka ahaa wariyada halo yana dhexdeeni iska dhex jilaaban de anaga dhexdeeni ayay dhexdeenad ka bilowdeen de jilaabashu meedka ka dhex jilaabanina de jilaabashu haa u soo doonanina meedka xilibaanad aamino xalay geeriyootay hadday kun kufriso ay kunna islaanto maanta ma noolaateen waqtigeedii ayaa ku ekaa ramadaanka inayna nala soomin oo ifka nala joogin ayaa qorneed ilaaha u naxariisto xilibaanada geeriyootay naagtii dhali weyso farmaajaa ka dambeeya
islaantii xanuunsata farmaajaa ka dambeeya, naagtii caadawareer ku dhoc farmaajaa ka dambeeya, dhulgiriir hadduu dhoc farmaajaa ka dambeeya, cirka hadduu soo dumo farmaajaa ka dambeeya, laba dameer hadday nambar afar isku qabsadaan farmaajaa ka dambeeya, islaan hadday oys farmaajaa ka dambeeya, webiga hadduu guro farmaajaa ka dambeeya, cirka haddii laga soo naadiyo farmaajaa ka dambeeya, dhulka hadday qayli ka soo yeerto farmaajaa ka dambeeya, dagaalka Ukraine farmaajaa ka dambeeya, Falastiin dhulkeeda la heesto farmaajaa ka dambeeya, ya tsunami hadduu dhoco farmaajaa ka dambeeya. Ooya marka, ooya meeshaad gallaheedan u baahannahay, ooya marka annagaad naga dhaadhicinaysaan waryaada. Meedka waa laga xishoodaa, meedka ha ku naar tagina. Waxaad ku naar tagaysaan nin dhintay baad ku naar tagaysaan dee, ya wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga waqtiga dhacay. Nin alooshii intaa banaanka saa uga xoqonayo, alooshii saa u salsalaaxanayo, oo caruurtii ay jaamacadaha u dhiganayaan, oo lacag heesta, hadduu madax noqdan inuu wax dhoc dayaar u ah, ayaa meedka ur ka dhex raadinaya siyaasad. Meedkay siyaasad ka dhex raadinayaan dee, meedka geeriyo, meedka ka xishooda. Ilaahay ha u naxariisto dhe, laga yaabee maqribka ama cishaa inaadan adigu gaarin, anigu inaanna gaarin. Ilaahay ka baqa oo ka xishooda. Ya ma xishoonaysaan wax xishoon, meedkaad ka dhex jilaabanaysaan dee, meedkii ayaad ka dhex jilaabanaysaan. Nin calooshiisa u xaqanayo oo bana caruurtii dibadaha u joogaan oo kaasafoordada lacag ku shubtay, hal mar baa lagu barooweeyey, laba boqol oo milyan baad xaday. Mar baad madaxweyne noqotay, laba boqol oo milyan baad xaday. Saddex iyo labaatan xildhibaan baa hortaada lagu jiitay, adigay madaxtooyada kugu soo galan, adigoo jimac u fadhiyo tusbax haysto, adigoo maalin jimcay tahay tusbax saa u haysta oo wardinaya madaxtooyada dhexda adigoo saa u dhex fadhiya, ayaa al-shabaab konton mitir kuusoo jirsadeen, askari al-shabaab ah oo xabada ku hayo, ya markay rasaasta ka go'dayna miinadii ku xidhnayd oo dirm isa siiyey, adigaa lagula ordiyo madaxtooyada dhulka hoosteeda lagu geliyey. Maantaad marka nin qof xalay geeriyood, shabaab waa cadow. Shabaab magaalooyinka ay haystaan si official waa idin sheegay, ceel dheer bay haystaan, ceel bur bay haystaan, ya xaro dheer bay haystaan oo mudug iyo galmudug dhulkaasi ah. Koonfur galbeed markaa imaado, biyoole iyo qasax dheer ayay joogaan oo bakool iyo baay ka kala tirsan. Shabeelada hoose markaa imaado, waxay joogaan Kuunyibarow bay joogaan, Sablaale bay joogaan, Kuturwaare bay haystaan. Waa shabeelada hoose. Jubbada hoose ku soo hirti, Jilib iyo Jamaami iyo Kamsuumay haystaan. Jubbada dhexe kuu soo yeri, Bu'aali iyo Saako bay joogaan. Ma u tagnaa shabaab, adig kuma dhaafayaan, ani ima dhaafayaan, aabbahaaga bayna dhaafaynin, abowahaaga bayna dhaafayn. Haddaad adigu siyaasad ka dhex raadinaysid iyo briis ii sheer garay cajalada, haddaad adigu briis iyo siyaasad ka dhex raadinaysid meedka geeriyooday, meedka jilaabashaha ka dhiganina, meedka maarti maqaalinaad badda ku tuurtaan, maqaalin aad badda ku tuurtaan aad ku dhex jilaabashaan yayna noqonin qofka geeriyooday. Waa la xishoodaa dee, magacaagu yuu noqonin, magacaaga yuu noqon mid xumaanta ka mara kaca. Maalin waxaad cunaysiyo murduuf qaada ha u dhiman, maalin waxaad cunaysiyo murduuf qaada ha u dhiman, magacaaga yuu noqon mid xumaanta ka mara kaca. War anigu afkayga ima dilayee, afkayga ima dilayee oradoo meesha ka dhaqaa, afkaaga ku dilayuu taagan yahay nacas meeshaan. Inantiina hadday duddo ma soo ceshan kartid, inantiina hadday guriga ka duddo ma soo ceshan kartid, markaas rabtaa arrimaha adiga kaa waaweyn inaad ka hadashid. Ya waxaan sheegayo hadduu hadal been ku jiro, goog la garay intay xildhibaan geeriyootay, goog la garay. Waxaan sheegaya hadduu been yahay, waxaan sheegaya hadduu been yahay, goog la garay. Afkaaga ku dilayo meesha la soo fiirsanayaa, markaasoo rabaa aniga inuu iga soo dhex caayo guri awoobihii dhacay, guri oo awoobihii ama aabihii dhacay, rabaa aniga asoo dhex fadhi inuu aniga iga soo dhex flagaadeeyo. Doqonka oo doqonka ahi wuxuu yahay aan la garanaynin, soomaad garan. War waxaan taaganahay al-shabaab ciidina ma dhaafto, shabaab ciidi ma dhaafto. Intii geeriyootay ayay dileen, inta hadda kadib ay dili doonaan u qorshaysan ayaa ka badan al-shabaab. War anugu maalinteydaa dhimanayaa, anigu maalinteydii cid laga waraysanayo ma jiro geeri, adigaan lagaa waraysanayno guri xaaraan dhex fadhiya. Nabi Maxamed baa 63 sano ku geeriyooday oo malkubeed albaabka uga soo galay, nafta laga qaaday, adiga lagaa ma waraysan, ana lagama waraysanay geerida. Doqon baa tahay, ma garatay.
بل ولب تعسية دك تمرك بل ولب أن تعسية دك أن هبيم تعسية عن دك أن برورتين أن وأن أوجاي سردون إن إليه وأن أوجاي إن فيسبوك استعمالان وأن أوجاي إن ميل بوريك سدان وأن أوجاي وأن كبر هاي يا شباب لكن محمد عبد الله فرماجو يا محمد عبد الله فرماجو إسلام دللي ويسئيو مد عادو كور ارتئيو مد عمرك هذا ميل بوك أوجينيو مد حنون سنة ييو أسرع كده بيسوما معني يا نمبر أفر عاوة هدي محاو كورا ده لبا هذا اسكو فرت اسكو با اسكو باكور اسكو تنت فرماجا كده بيسوما ها دقنمو واي وحا وادقنمو حدو هدب فرماجا كده بيا فرماجي حليقي سدتك أقوبة ذنبا غيريو دي فرماجي حليقي سدتك أقوبة ذنبا غيريو دي أي البابي ذا للنح ميري سنيا دات كان صوتيرنا فرماجا مدحويناها dad kan soo tirinaya hadertaan ma farmaajo madaxweyne ka aha Soomaaliya xarumaha laga galay waatana UNDP da ugu horeeyse xarunti UNDP da ayaa ugu horeeyse tir madaxtooyada laba jeer baa laga galay 16kii 15kii madaxtooyada laga galay baarlamaanka Soomaaliya shabaab qabsadeen ka dhex dagaalameen de maxkamada sare shabaab qabsadeen de xarunti UN ka ay qabsadeen UNDP United Nations Development Program ya harunta amisom xalana bay ka dhex dagaalameen shabaab de wasaaradda waxbarashada ay weerar ku qaadeen shabaab de hotelada la weeraray oo ku soo tirinaya hadertaan hotel jazeera laba jeer bay weerar hotel jazeera labadii kun 12kii ay weerareen 14kii ay weerareen 15kii ay weerareen farmaajo madaxweyne Soomaaliya ka aha hotel makka al mukarrama 2014kii ay weerareen 15kii ay weerareen Soomaali farmaajo madaxweyne ka aha hotel SYL 2015kii ay weerareen 16kii ay weerareen farmaajo madaxweyne ka aha hotel siyaas 2015kii weeran farmaajo ma joogi hotel weheli 2015kii weeran farmaajo ma joogi hotel central 2015kii weeran farmaajo ma joogi waa may farmaajo ma joogi hotel central 2015kii weeran hotel ambassador 2015kii weeran hotel nasablood 2015kii weeran wariya runtu waa diidantahay dalka Soomaaliya madaxtooyada way hadaba waxaad ogaataa ninka xanuunsan oo hadamqanin hadamqanin صاحب حدمقن حدمقن ملحتويد امتي كدخايسا ملحتويد امده سوماليت باي كدخايسا غوري ادو اد دغنت هادو حلال كو يهي هادو حلال كو يهي دو حرام كو يهي كو اكو وزاره غاشان ديغا نغا دخايسا وزاره وخبرشدا نغا دخايسا وزاره ماليه دا نغا دخايسا وزاره عافيمات كان نغا دخايسا سومال غرا يا get the fuck up grar here marka get the fuck up grar here marka قالوا برو قالوا برو وانا قال نوعا او كلا فليغا امارت او مركي نفت كو اي كدال مركي وا نوعي دي نفت مركي ساس لو قال دربدي بعلامه لا جين جيري وايد وا نوعي مركو كو يراد عذاب تور لا جين جيري انا ميشان نفت افكا قونا وا نوعي دي عذابته انت نفت كسي بخيم لو قراي وايد كنو نوعا او كلا غرانيا دي خنت انن او غولين دي منافق منافق جنن ما غلو منافق جنن ما غلو ninka munaafiqa dulmiilowga ah oo dulmiga jana ma galo riyada 184 cod buu ku yimid maxamed abdullahi farmaajo 184 cod uu ku yimid tiri inta ka badan uu ku soo noqon tiri inta ka yarna codku ku way uu ku bixi maxamed abdullahi farmaajo madaxtooyada way naga dhaxeysa wasaaradaha dalka naga dhaxeeya xamar waa caasimada hada jingad ku jirtid hada weedow degan tahay hada boondheere joogtid hada waabiri joogtid hada meel kale joogtid ijaar hada ku jirtid iyo maxkiro hada guri milkiiga leedahay mid la dhacay hada haysatid way naga dhaxeysa ay gurigaaga ku eko meesha adiga joogtid madaxtooyadu way naga dhaxeysa wasaarada naga dhaxeysa caafimaadka naga dhaxeeya waxbarashada naga dhaxeeya gaashaan dhiga naga dhaxeeya arimaha dibadda naga dhaxeeya arimaha gudaha naga dhaxeeya farmaajana shabaab hadii aad dusha u saar lehed maanta bulta aniga yiri aniga bulta yiri bulta anaga niride ya 16kii 15kii 14kii 13kii 12kii wixii dhacayay farmaajo ma joogin dalkana madaxweyne kama ahayn ya Morian Morian mahshood Morian always Morian Morian illa Morian bastard illa bastard kan illa kan somadgar ya ad uu ku yimid waa 184 cod cod inta ka badan uu ku joogay uu ku soo noqon ama cod inta ka yar uu ku bixi cod ooga qaada oo kaalaya
شباب يان لغو مرمر سيونين حلبانات آمينو إلهو نحريستو إهل كيدي قرابة دي قوتها غارحان إهل إقرابة قوتها أمد الصوماليات أيكا بحدي إلهو نحريستو حلبانات آمينو دل كيدي چلاوش هكا ديگنين دل كيدي چلاوش هكا ديگنين شاق شريف ومدحوين النقضي أيان أقنهي سلام العلاد روبلا أيا جيريو دي قمر آدم أيا جيريو دي إبراهيم حسن إبراهيم حسن يرو أيا جيريو دي إبراهيم حسن عدو أيا جيريو دي يا إبراهيم حسن عدو أيا جيريو دي قمر آدم أيا جيريو دي سلام العلاد روبلا جيريو دي وائل وزيركي وحبرشة ده محمد عبد الله وائل أيا جيريو دي وزيركي وحبرشة ده وائل أيا جيريو هوتيل شامو هوتيل شامو وزيركي وحبرشة ده أيا كو جيريو دي يا وزيركي عيارة إسبور سلام العلاط روبلا أياكو جيريودي وزاردي وزيردي وحبرشة ذا قمر آدم أياكو جيريودي يا وزيركي محنكو وزيركي عافمات قمر آدم أياكو جيريودي وزيركي محنكو هذا وحبرشة ذا يعني إبراهيم إبراهيم حسن عدو أياكو جيري عبد الله حسن عدو وعبد القاسم لا ترتمي هذا كور يا أياكو عبد الله يوسف لا ترتمي أياكو جيري ولا الكيس أياكو جيريودي أصلا وائل أمريكان هذا جو صومات قرن قريحي للا بيكسدي أرضيدي قالين جوبينيسي قلقل نجوبير قلقل نجوبير يا قري هستاس يا لوقاري سومين هوتيل شامو وحي كدعاي يا انت هوتيل ان صوت رينا يو سوما 12 كنت اسوشل شباب وعدو عيل دير بي جوغان عيل بور بي جوغان حر دير بي جوغان سوماد غار يا هلكن وخي جوغان كونيبرو بي جوغان هلكن كونيبرو اي جوغان سوماد غار هلكن وخي جوغان سبلالا اي جوغان سوماد غار كنترواري اي جوغان او شبلده هوسا سوماد غار يا نكن بيولي قصح دير اريدن اي جوغان او بكول اي بايا كفر قلبين تاسي كتجوغان جبادة هوسة مركان تقنو كيس وحي هستان وحي هستان جلب اي جمامي اي كمسومة هستان جبادة دحي مركان تقنانا ساكو اي بو آلي جوغان علواغ اي جري لي بي جوغان او قدا سوماد قرن مرك انا قاعد عجلة دان بختي قا اوريسا وحي تعال لقرنين الما بيريالو من فضلكم من فضلكم يا حنان يا غنان يا حنان بيو بيو ادقيسو محمد عبد الله فرماجو ومدحوينه دلكن شلي لا دورتي تومورو كي شلي اد دورتي ديد اما دون فرماجو هبنكي او غولسو سولابتنا غيريده وقتيغيسا ويهم فرماجو كو بخايا حلمانات امينه ما جوجتين عاوا هدي حلمانات امينو اد ادن كوليدين قسباي كو جوغي لهيدو وا لا دمبيا دلكيدا ايات قران باد بيني نيسان او اه إذا جاء فإذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون سومات قرن get the fuck up مركة ماش سكاقتك علي محدين get the hell up مركة سكاقتك نبن موريان باكوغو يالواكو جيدا كوبي وزارة دا قاشان ديگا أولاد دا أولاد كو داشي مهان مهان يواي كبه ما كوبي ديه كوبي ديه جيرات كميت هاي إعيالكي كعنسيات برسو كورسلي get the fuck up قرار هي مركة سومات قران يا يا whatever ليرا دو لابد حلوان حسن شيخ محمود او كنصنوا يوحي اهايين حلوان فايسالو هربقوي اها ii xilliban saada ali warsame shabeela maxaa kulumay heesii ahayd ayaa loo aaneynaya shabeela maxaa kulumay markay dagaalada ka socdeen markii ay baraabe ay dagaalada ka socdeen afgooyi banaanki ayaa loo aaney anaga waan ognahay general goob aan la buuha ninka wararka ku soo qaaday ciidankii dawladda ituutii dawladda lagu weeraray shalaambood markii ay baraabe afgooyi sablaali eerida ee janaal waan ognahay xasan jaamici wali wuu jooga waan ka warheyna wariyada تاريخ با ايدين قرن هرت هبي اسكو هاد لينبو هبي اسكو هاد لينا انا غا او ريكوردر مان انا هاي سودو هبا اسكو هاد لينا هذا الاذن ما بابا نامبو انا ايدين اقان مركز نغا دادينيسان اسلام با نمبر 4 اوا عاوا اسلام با نمبر 4 ماشي كو كفتي موبتاي فرباج ورك ما هاي وا
roobkii baa soo daahay moogtahay roob baa imaan waaye abaar baa jirta asagana madaxtooyada noo dhex fadhiya farmaajo maa buraeqadii nabi maxamed lagu dheelmiyo min maka ilaa baytulqudus min baytulqudus ilaa samaau saabici lagu geeyey ayaa loo keenaya farmaajo lagu qaadaya samad saabici lagu geynaya farmaajo ilaahay ayuu u waxay doonanaya farmaajo maxaa naga galay naag nambar afar ku kuftay iyo roob hadduu imaan waaye ummadan ilaah baa awuurtay wax wal farmaajaa ka dambeeya marka caadawalan hadduu dhaho farmaajaa ka dambeeya naag hadday dhaliba farmaaja ka laba hadda isfuraan farmaaja ka dambeysa laba dambe hadda isfuushaa farmaaja ka dambe macni ya riyaal aqliga mooryaanta ma shaqeeyde aqliga mooryaanta ma shaqeey waa aqaana habeenkii shirar bay yeeshaan group isugu yimaa waxay iska dhaadicinayaan inay Soomaaliyo dhanba inay ayagu kaliya dad yihiin inay ayagu kaliya ay dad yihiin ay uma isu maleeyaan de aan Soomaali kale jirin aan dad kale jirin xamar guriga aad degan tahay jiingad haduu ku yahay haduu sar ku yahay dhagax haduu ku yahay kira haduu ku yahay mid aad dhacday mid xalaal haduu ku yahay ku eko madaxtooyadu way naga dhexeysaa wasaarada way naga dhexeeyaa lacag hadii la soo sameeyo way naga dhex bangiga dhex uu naga dhexeeyaa shidaal hadii la soo saaro uu naga dhexeeyaa farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed la dooran karo wax dooran karo geeridu waa meesheedii cid walba geeriyoonaysa Jibriil alayhi salaam duucaa soo qeylin lahaa xitaa maark ya ama malakul israfiil ama malakul makaahil makaahil hadu soo qeylin lahaa ya malaga buuraha xambaara malaga en caadka iyo samada xukuma malaga maxaan ku raadaayay en aday caaw soo qeylin lahaayeen xilibanad aamina ma joogteen waqtigeedi ayaa dhamaaday way bixileen Soomaad garab so maad garab ya marka waxaad iska soo dhaadhicinaysaan waxaanan macna lahayn jiib barbagaando raqiis ah messaggiorno messo quale waxaad nala soo doonaysaan fiir waxyaabo aanan ya oo aanan aqligi iyo damirki iyo dadnimada aanan lahayn ya en mishliirada zoo baqaraha ka dhacay ay ahaayeen kuwa loo soo qabtay gaariga lagu qarximiyana Rooma laga keenay gaariga lagu qarxiyay Rome miyaan laga keenin gaarigaas aynu shirkadan Hormuud la yiraahdo miyaan soo damiinan ya wararka la saddex maray muxuu yahay nin Hormuud u shaqeeya soo damiinta gaariga lagu qarxiyay Rome waalay salaam ya gaarigaas soo lagu qarxiyay oo ku qarxay so uma si socon meesh la yiraahdo maxaan ku raadaa en ii sheeg en Turki someone e2 so lama rabi so meesh looma kaxeyn gaariga meesha la rabo in lagu qarxiyo ya jiis hadii la isay xamar bay galeysa hal qaando hal malqacad haday dunida soo dhiibto adduunyada haday nagu saacido xamar baa la geeyaa hal dollar haday dunida bixinays bangiga adduunka World Bank ama African Bank haday lacag laga bixinay xamar bay gashaa wixii galan dib ugu ma soo baxo markaas ay ku leeyeen farmaajaka dambeeya iyo farmaajaka wariyada la kala xishooda wanaagsan aqliga waa inuu shaqeeyaa damir haddii leedin aqliga ha shaqeeyo shabaab adiga inuu ku dhaafeynin aniga inbayna dhaafeynin cid ay dhaafeysan jirin wallahi billahi tallahi ba Soomaad garan ciidanka xogga dalka uu qabteen ba saaran tan iyo 2019kii ilaa la aan Soomaad garan in laga qaado uu qabteen lama ogolo sharabka caalamiga ah oo qaaliga ay nimankan isticmaalaan Amazon ay ugu cabaan adiga lagu soo dalacaya neefafkan hilbaha dhaylada ay cunaan adiga lagu soo dalacaya lacaga adduunyada ay bixis mushaarkood adiga lagu soo dalacaya waxay ku qabtaana ma jiro dagaal ugu dambeeya ay galaan 2016kii ugu dambeeyay awdheeli bariira shabaab soo weerartay 193 al-shabaab ayaa lagu dilay yaa dilay amiso maad shimay ciidanka xogga dalka dilay way ogyihiin reer galbeed way ogyihiin hadii Soomaali uu qabteen laga qaado hadii askariga Soomaaliyeed la qalabeeyo oo u helo taangi oo u helo maxaan ku leeyahay diyaarad oo u helo beeboyin oo u helo miin bar haduu helo way ogyihiin shabaab iyo anaga Soomaali inaan wada joogeyn way ogyihiin marka waa mashruuc waahe mashruuc weyn mashruuc baa lagu soo qaatay magac shabaab al-shabaab xaqay gali kara dikad ma haystaan badan ku baxsan kirin birigeen ku bax buura ay galaan bayna jirin ninka saako ii buura la kasoo carra xaguu maraya hood gudka ay galaan hadii la galo xaguu maraya askariga Soomaaliyeed oo $1,000 mushaarkii laga dhigay waan ognahay god jahannama haday galaan wuu la galaya wallahi billahi talaa wuu la galaya
askariga Soomaaliyeed mushaarkiisa $1,000 hadii laga dhigo wallahi meesha ay galaan buu la galayaa waan ogahay amison ba $1,300 $2,000 qaadato waxay noo qabtayna ma jiro 2015kii ugu dambeeyay dagaal ay ugu galaan ay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed la dagaalamaan walaa inay nisaako iyo buuaal inay joogi lahayn jubada dhexaa jilib iyo jamaam iyo kamsuum oo jubada hoos ma joogi lahayn shabaab baan ogahay hadii uu qabateenta laga qaado in maxaan ku jiraa sablaale iyo kutruware iyo kunyibro oo shabalada hoos ama joogi lahayn biyole iyo maxaan ku jiraa qasax dheer oo bakool iyo baay ama joogi lahayn ceel dheer iyo ceel buur in maxaan ku jiraa iyo xar dheer oo galgaduud iyo shabalada dhex iyo mudug ah ma joogi lahayn al shabaab baan ogahay askari Soomaaliyeed oo taangi helaya wallahi ba inay joogi lahayn oo talaay ba inay joogi lahayn garnel bay garabka ka tuuraan shabaab oo baasuuka walaal la heesta in la qaato garnel bay garabka ka tuuraan oo baasuuka shabaab in la qaato somad garan bambooyin bay qaataan walaal la qaadanaya korna diyaarad inay ka garaado hoosna ciidanka ifindir inuu galo oo madaxfiida goobta mortar lagu garaaco al shabaab meelaha ay ku jiraan oo dhan dhirta maal ay igalis la gubo way ka soo baxayaan meel uu ku gabado u baahan yahay nolol u baahan yahay isma Cali Dheera isa soo diweyn buu dhiman wax ka dhaxay ma jiro marka Soomaaliya waa mashruuc odowaa waad maqleysay 2 sano ka hor markuu lahaa anaga nagu soo wareejiya una qabateen hubkan naga qaada hubka aad amisom siinaysan anaga nagu soo wareejiya waa runtii de laakiin lagu ma ogolo waa dalkaaga nabad noqonayo adduunyada dhaqaale meel istaraatiiji adigoo ku yaala adduunyadu kuma ogolo Kenya Ethiopia ku ogoleen bad iyo biri iyo cir iyo dhul iyo beero iyo xoolo iyo shidaal iyo adduunyada isku heshidii amni dunida adiga ay kuu soo shaqo tagaysaade dalal badan oo anaga markaan burburnay kadib guri sare dhistay oo daarar dhaadheer fooqey dhistay oo hor magaceena ku hormaray oo magaca Soomaali markuu burburay horumar gaaray ayaa down hoos galayo cid kurumta ma jeena shidaal soo saaratid markaas markuu dhigantay 9 leedii maxamed abdullahi farmaajo kadib maana abdullahi farmaajo kadib bariyada jilaabashada qaldan ma arag jilaabashada qaldan idinkoon meedka ka dhex jilaabanin idinkoon meed siyaasad ka dhex raadinin magaalada Muqdisho iyo meel walba idinku aad gaari kareysaan shabaq ma arag badda dhex tuurta caadi u jilaabasho tagade caadi adigoo caadi amin adigoo mirqab ah jilaabasho tago badda galde soo jilaabasho tag laakiin waxaan wax ka dhex raadinayaa ii sheeg meed geeriyooday iyo baqti baan wax ka dhex raad cid ka dhageysanaysa ma jiro 23 xilibaan baan weynay 2014kii 13kii 12kii 15kii 16kii hotel weheliya la galay hotel asxabnooda la galay makka al mukarrama la galay laba jeer baa madaxtooyada la galay UNDP baa la galay maxkamad goolka banaadir la galay hotel saxafiya la galay Soomaad garan maxamed abdullahi farmaajo shabaab meelaha ay joogaan waad kala garanaysaan ciidanka ba asaga hadda saa u habeeyay asaga dawladdi ka horeysay magaca ciidanka Soomaaliyeed lacag baa lagu cun jiray magaca ciidanka Soomaaliyeed lacag ayaa lagu cun jiray lacag ayaa lagu cun jiray asaga habeey farmaajo 184 oo ku yimaaday 184 oo wax ka yar ama wax ka badan oo madaxweynuhu ku noqon ama wax ka yar oo xilka kaga tagay wax ka dhaxay ma jiro waa may inta laga gaaray doorashada soo xarooda kaale imaada meedka geeriyooda siyaasada ka dhex raadinina Jibril haduu soo qaalay xilibaarad aamina shalay ma noolaateen waqtigeeda dhamaaday nin walba waqtigiisa ku baxaya saacadaada waad ka tagaysaa adduunka maal lahow magac walba lahow maamusul balahow meel walba ka imow wax walba lahow magacaagana meedku isu bedelayaa 2 mitirna waad ka qaadanaysaa magacaaga marcad baad ka qaadanaysaa meedku magacaaga noqon marcadna waad qaadanaysaa 2 mitirna way ku sugeysaa daaseed wax walba aad ka tagtid Soomaad garan maxamed abdullahi wax walba jalfisha walba aad idugu keentaan chak bond walba idinku aad u dhigtaan cinduhu bimalaayiin biqadiir Soomaal shibir shibir beed beed daar daar zing zing farad farad alladii beytu musajaj laa yajubu xijaarnaas albarra man antum daqa saacata saacad daqa saacata alamal daqa saacata alintisaar daqa saacata alnas laa rujaa laa rujaa laa rujaa ila alamam tawra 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 dir iyo digli mirfa waxaa noo balan ah baydhow isku kaaya keena xamar ma soo geli kartii haddaad dir iyo digli mirif leh haddaa idinku samaysataan isbaciis xamar ma soo geli xamar guriga aabbahaaga ku ekow hadduu xalaal ku yahay hadduu xaaraan ku yahay guriga aabbahaaga ku ekow xalaal iyo xaaraan wuxuu ku yahay Soomaad garan madaxtooyada iyo wasaaradaha way naga dhaxay way naga dhaxayaan Soomaaliyo idil maxaa ka bedeli karta nothing you can change
واحد كبدلي كرت أيان شيرين وين قدر حساب لحتوي مديد يا حمر وعلى صوغ الله يا بعيد أول الشلال لقي لنا يا حمر نوال إيمانا يا بلا ذي واحد كبدلي عن قارك إلما موريان هكذا قال سعتنا وعاشان برج قبل كشبلا هوسة جيل برنامج كده للسعود سيناي تاني يوكلون تنبو حيسلة سدايو نبتقليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.